السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسروا شانك ايجي ايه فاتنا اسحابي ملك ساودة شوكتين وادو السلام يا اسكسو النقض وناكسن مانت فيديو بايدي هيا انكو سابسانين قصي وحيا باس لكن انش على ذي ان ذلو ذاقو تحسن حويا بريهي دويد مغران ساعة انتي ان امولي با انتي تتكا ايقو عصوب ان اوغين مارت ان مردو امولي يا صدح بلود كوهر بان بيبي دالي الحمد لله صدح ذي بلود intaan aan dalin maaragtay waxaan bilaabay inaan loos cuno badan I don't know why waxaan bilaabay sababta ma garan karo loos maan cuni jirin wala rudiba marsan jiray wala intaan ku darsan jirin ma cuni jirin I don't know ma taaban jirin maba ogeyn ba maaragtay inaan jeclaan loos jeclaanayba so anyway waxaan idin sheegayaa looska kan isticmaal jiray waa kan maartay la shiido waa laba nooc oo asaa aragtaan midna xawayaan roasted midna xawayaan normal waa bean fatta bina patarka weeyaan marka inta badan waxaan u isticmaal jiray waxaan ku darsadaa boorashkan ku markaan maarta ur kala aha boorashkan ku dhaxteensan jiray in the morning aroortii markaan soo kaco quraacdan ka dhigan jiray and ruridan marsan jiray waxaan ku iri marka anoo biliga harsan tahayba waxa ay ku bilaabmay finan yar yar weligeyna meehi qof finan ka soo baxay like you know maybe one fin oo iga soo bixi jiray marka maartay caado soo socoto I don't know in qofku marka jirkiisa maartay isbedelayo ruuhu ama caruurtu adeeg qaangaadhaan teenager yes meelahaas hormones badan ba maartay jirka ku soo kordha marka finan baa ka soo baxa finankaasna I don't know inaa arkaysaan laakiin acne iyo kala nooc nooc jira excuse me aniga maartay iga raal noqdaa aqoon uma lihi maartay xagga finanka please walaalo haddii finan iyo waxa leedahay aniga maartay su'aalaha hay soo weydiin waayo kama like don martay qalad hay fahmin laakiin marmar markaan ka hadlay waxa wajiga ama beauty waxa taas martay dan soo bandhigo martay waxaan uga isticmaalo aqoon uma lihi martay waxyaab badan martay ka caawin karo way gabadha badan halkay igu soo qor martay waxaan waxa ay haysta maxaa ka sameeyay maxay ka caawin kartaa fadna ma aniga aqoon uma lihi wallahi I don't know nothing about skin care waxaan ahay qof martay iska simple marka maanta videogan waxaan aan dunida aan fahansiyo oo hadii martay tan idin haysto haddii aad loos cunaysay sidoo kale ah waayo anigu waan fahmi waayo markii goreysay waxaan ku yiri markii aan bilaabay isla bishii maartay markiiba ma arkay laakiin muddo way qaadatay bil iska dhe waxaan ka wajigayga isbedelayaa finan yar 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 oo sida ciidoo kale ma aragtay aan weligay arkayn on my face weli hadii in yarba ku siharsan in yar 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 laakiin I don't know inaan arkaysaan I don't know inaan aragtaan maartay finan yar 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 I don't know in arktan finankaas oo wajigeega maartay ku soo badanaya markaas aan idii okay maxaa jira one don't one bad bad waxa iga soo baxay and skin reaction weeyaan marka waxa weeyaan waxba jirkaaga maartay ku soo kordhay ama cuntadaada ama waxbaad marisay marka waan eegay waxaan idii waxba ma baarin abul waxaan isticmaal jiray baan isticmaalay loos kiiban arkay un oo maartay waxay cuntadeeda maartay ku cusub waxa qura aan marka cuni jiray oo cusbayd aanan weliga cuni jiray marka hore loos ku noqday loos kiiban waxa sameeyay okay waxa yiri maybe kan weeyaan waan joojiyay waxaan joojiyay 10 days meelaha iska dhe laba week iska dhe baan joojiyay finankii awl maartay soo badanayay way yaraadeen way yaraadeen way yaraadeen marka yaraadeen wajigeedu clear oo soo noqday maartay normal noqonayo waa nacsanimadeeda waxaa yidhi oh waa waxaysay waa markaa after aan markaa aan dhalayba markaas weeyaan muddo kabacdi baan muddo kabacdi baan yidhi okay waan arkay maarta meeshu ii yaala waa iskaga darsaday maalin baa iskaga darsaday waxaan anoona fikrinba maarata waan dib iskaga cunay waa cunay laba cisho kabacdi wejigeygii maalintii baan fahmay in ay tahay maaragtay looska aan cunayo inuu yahay roorida ku marsanayo ama aan dee cuntada ku dhex darsanayo haddana sida si leeg waan joojiyey finankii waa baabeen walaashay haddaba walaashay saamiya ba haddana taasoo kale iyaduna isku mar baan bilownamay inaan cunno maartay bahalkan iyadina sida si leeg finan baa kusoo baxay finankii waan usheegay waxaan ku yidhi listen adiga isma ogeen markaa finankii iyadina markay ka cabatay baan ku yidhi maxaad cuntaa looska ma cuntaa tiraha kanaa dee waa kanaa bisan ku yidhi kan joji try maaragtay inuu kaa yahay idin waa joojisay finankii waa ka baaba-een marka waxaa leeyahay haddaad finankaasu kale leedahay oo aad cuntid looska maaragtay bal iska jooji just try
to see marti inaad aragtid inay difference leedahay joji muddo dheer joji aan wax qoran lahaa at least like 3 weeks ba joji walaahi si marti wejigaaga aad aragtid haddii finankaas marti ay baabi waayaan laga yaaba wax kale inay tahay laakiin isku day I don't know aan waxaan jeclaaday marti maadaama anigii walaashay aan dhibaatada marti aan aragnay oo looskan ay noqotay maragta peanut butter-ka ay noqotay waan joojin labadeeduba ilaa maalintaan joojinay haddii ciidkii kasoo ahaa ciidkii meelahaas ba ahayd kabacdi labadeeduba ciidka waxaan ahayn waan buuxinay waxaan kuri wejiga u barakaysnaa huf dad baa saa usoo yaacayay marka laakiin hadda alxamdulilah wixii labadeed maarta waan joojinay wejigii aan caadi sideedaba kusoo noqday haddaan wax marsada hadii kaleba hadda caadi shaano shirkayguma eka marka weligeyna ma arkin waxyaabahaas marka adiga hadday maarta ay mucjiso kula noqotay adiguna wuxuun mar quraad cunta haddana wax kaasoo yaceen oo loosku ka mid yahay iska jooji haddii aad qof taqaanin maarta la sheergaray videogan ama u sheegba waxaad ku tiraahdaa inay looska ma cuntaa haddaad muddo cuni jirtaa weligaana kugu yaalay bal just iska yara jooji anyway insha allah maaragtay I hope inaad videogan ka faa'ideen aniga maarta waxaan intaas idinla socodsiinayay waayo maani maanta waa eco khalas dib oo dambaysa maarta waxaan ogahay jirkaygu maarta inuu qaadan karin waayo waxbuu soo badiyaaba la yiri I don't know macna ma aqaano macna laakiin I know jirku maarta dhe intuu nafsan lahaa uu gufeynayaa soo waxbaa maarta meesha ku istaagaya marka jirkan ma neefsanayo daas waa dhotoo finanku maarta ay meesha ay istaagaan marka insha allah waxaan rajeynayaa inaad videoga wax ka faa'ideen marka waxaan leeyahay asxaabta saa iyo nabadgelyo stay maaragtay insha allah waxaan idin soo wadaa sheekan mar dhow soo tuuraya haddaan duubayaa waxaan isku dayayaa inaan maanta soo geliyo insha allah waxaan leeyahay asxaabta sidaa iyo nabadgelyo see you soon insha allah bye bye.